لكن أحمد إيه كلية هاي ورلاس عارض سد مدير معها أو معها أو قد ديان كام الدارودا وحاس ليكون سومالي لا هوداني وأرنت الله سعره حكارك تا من مدي ومدى السومالي هاس ده وقال ليك شو إما مدى السومالي من مدي ومدى السومالي ومدى السومالي يمكن ومدى ومدى شتاي مكدي وخر السومالي هوايرا ومدى كمرايك كل يوم حان غيري يا كيسان كل يوم حان غيري يا كيسان كل يوم حان غيري يا لما ومدى السومالي بقواسية بوك السومالي ما كان ما هنا الحركه ما وطانا ريفر هل كان بقريش ديت ما رون لاد ويف كيلومتر إلا ناسريد إلا ناسريد مي ناسريد تقاوي شيء عشان تبدأ صومالي أو صومالي فارلي فونا صومالي وما تتوني تتوني بيان مكتين تتوني تتوني مكاهري مكتوني انتو جاي مغوات شوي مكاهيين حتى عبدك نواد عم بحك مو بريه تهيو في رسالة يربي كوبين وبنو في دين الله مستعان اواش بي حواش بي صومالي كسو قيسا مطلب في شيء يكون يصير مركزي ولاي محاد كذا حكا هيرنا في مريسا وصومالي أفهمي كل يوم بوت وصومالي كل يوم جريب جريب هذا وقت كان صومالي ولا جرا يه يبيه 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 كل خندور كل حكا يبيه شو لو تاريخ دعوين كذا في عمله ودي كرنيه ويا كله هيرنا بدو حكمه درا كله ال ويربا غربلة غرة هلا صدمة بني marka ak shoo kale heerada 400 kale hawlay 400 kale aad ugu noo marka buu ka soomaali waa intaas ee intaasii loo soo keenay haddii ku fikireen tan xisaabii inuu noo baanta iyo kaadin iyo waxaan bay sabiga oo xal bixay suuqa Soomaaliyeed ee qolsaay Soomaaliya taageersan markii qofku u dhaqdo wadada Soomaaliyeed ee xishmaad tamaata ee suuqa ee wadada Soomaaliyeed ee baashana ee dadka ee wadaarad wadir waa raxweyn waa gabooyi waa suley ah dad oo xal waa dad xisaab waa xisaab abdul xisaab oo runtii ruuxi ah أبغي لك حساب حتى يكون يسوي حل كذي، لكن إذا حلو بعد عباشة وروحه ورئينا هي مسلمة يعني من الأشد العبرية من قوي يكون فتي أما إيطاليا سومالي بريت سومالي أنت اللي حكيم ودية مسلمة حل مسلمة عبرية سومالي بعد المقام لأنك تبقى قارب إن إنجليز 1920 هو خوري يبخل يا الله مستعان هاي حرة يبوكا ومن تتوا هذا 19 tumani wariyay waxa ay dhisay kara hando internet intaadii la soo gaarin buu dareen uu wareejiyay allah mustaanay soo sheeg xero iyo muuban isoo intii something kii la soo wareejiyay isoo wareejiyay wadda buu wareejiyay inta uu gaarin 1948 wadda buu wareejiyay inta uu gaarin 1954 soomaalida intee uu maqan marka soomaalida kubi laga maqan intaas oo goor buu ingiriisku ka wareejiyay wadda intee uu maqan waxa inta soo dhex baxna soomaalida kiiliga intee uu maqan كيفيش مين سومالي يموتين؟ مسوي حلو حنا هو قوانت هنبيه كفر بيه كفر كل ما هو قوانت هاي واحد واحد ده ده يبقى سلقة لا وحويين وربيه كفر كل ذري إن كان ما كده من أوكي كتري واحد كم رأي سنا يموتين أو دستور كنا تيجي بستور بكم رأي سنا دستور كنا تيجي بستور جانو ولا نسوي ما كده هدول شو كاسا ودي يجي ودمنا كم ده إكرام إذا أنا أذكر ده إكرام تكاسا بيجي بقول بقول لكن الله مسعار حتى الله فضلاته منو حاد جاية وحد جاية ما مقبل هذا ما مقبل هذا عشان دي سمعة تعرف كمان بس حقا الرسول حير قانس حتى شو ليه قبل ولا إيه جاية تجينا ما سنتي ما سنتي إيه بوينت كميش كتير وحوي أحمد هو هذا بعد أحمد من دوديسي أحمد دوديسي وحي قبل حنكو شيء أحمد يسجع على بعض بركتيكال تيجي وقوله أبيوك عليه أحمد وحو كده ذي ترايبل لين بكون دوديا قبيل بكون دوديا بقول لي هذا ما هي دارو
Soomaalnimada waxaanu u sheegay oo wax iska waa wax ma garanaysa nasanaysa laakiin wuxuu ku doodayaa wuxuu ku leeyahay deegaankeega anigu daaroodnimu ku doodayaa isagu dhulkiisiina daaroodnimu uu qabsaday bal haddee kata ama Soomaalnimadu nin dee oo maanta laascanood ku dagaalamaya ma jiro meeshuu danabaha ka yimaad duu Soomaalnimiin doonaya bal haddee kata dadkii soo gurmaday ama dadkan dagaalamaya waa dad qabiilkiisa weeye marka Soomaaliland way ku feelgarowday inay wixii Soomaaliland loola jiray dowladnimadii intay gaadhsiiso dabeetana gacan ku hayn ku samayso marka ninkii uu muruxsado wuxuu u muruxsaday inuu qabiilkiisa uu qaylo dirto qabiilkiisiina wax ku doono taa macnaheedu maaha Soomaalinimu wax ku doonaya ama Soomaalida waxaan doonaysa waayo waxaad isweydiinaysaa horta marka hore Soomaalidii isu tagtay dhexdankii maxaa burburiyey wixii burburiyey wax bedelay miyaa la arkay inay sii burburtay mooyaane wax burburiyey wixii burburiyey wax ay kaga soo kabatay miyaa la arkay ama waxay Soomaaliya ku heshiisay oo dambe dee waa maya Soomaalidii burburtay ee lixdankii isu tagtay Soomaalilan iyo Soomaaliya kala ahay ee Italian Soomaaliland iyo British Soomaaliland kala ahay waxa weeyaan wixii burburiyey kamay soo kabanaya ilaa maalinka maanta axmed mid waan ka aqbalayaayo hadduu yahdo anigu deegaankaygii sida nimanka uu magaranaysa hartinimada ugu dagaalamayo dhulkayga waan ku tashanaya oo ninka sheer shakhsaaq ima talin karo taa waan ka aqbalaya laakiin axmed wakiilla kama aha mana kafaalad qaadan karo mas-uulla kama noqon karo wax la yidhaaha soomaali iyo midnimada ummadda soomaaliyeed waa isaguna mateli karo soomaali hadday tribal noqotana dee dadku dir iyo daarood bay u kala baxaya dir iyo daarood haddii loo kala baxana wixii dirina anuu isoo raacaya wixii daaroodana isagu raacaya oo dee waa tribal labinu kalena midnimadan ummadda soomaaliyeed wax lagu heshiiyo maanta cid wakiil uga noqotay ama wakiil ugu yeena ma jirto axmed wuu ku guuleysan karaa waana oran karaa wuu ku guuleystay inuu dhulkiisii reer ahaan ku maamusho laakiin taa macnaheedu maaha ummad soomaaliyeed iyo dowlad soomaaliyeed buu matalaayu samayn karaa oo wejigan imika ay imika for example kasoo qaaday daarood oo dhan baa imika ku dagaalamay oo isugu yimid maxaan ku dhaa laascanood ka waran haddaan anuguna dir oo dhan soo geliyay baan kugu lahaa markii dhowtoro oo gel midug iyo layga soo dagaalka laga soo galo maxaan ku dhaa baa iyo bakool xaggaa laga soo galo anuguna aan ciidan xaggaa ka keeno barnaan ethiopia ka keeno barnaan jabuuti ka keeno oo dabeetana waa aniga kule axmed mid uu ku saxan yahay hadduu yidhaahdo deegaankayga reer nimaan ku haysanaya wuu ku saxan yahay laakiin wuxuu ku qaldan yahay soomaalini baan midayn karaa ama soomaali baan waxu doonaya waayo adeen uftiday ninkii shalay soomaali burburiyey ma isagu aha soomaali ninkii burburiyey ma isagu aha ma isagaa furaha soomaalida haya inuu isu timaadiy inay kala tagto factorkii soomaali burburiyey halkiisii buu yaalla tan uu imika ku dagaal galayna waa tu waa mid reer waa mid qabiil wey qabiilkana soomaalidu waxay tahay garba garba sayda qabiilkii kala dhinac yaal labadii qabiilla wax maanta heshiisay ku yihiin oo ay isugu iman karaan ma jirto oo nin waliba waa ka kula deegaankiigi iyo dalkiigiba doonaya ma garanaysa marka inan kala aabiya halka ka hadlayay uu ka saxan yahay oo wuxuu kaga saxan yahay aabi soomaalilan tan uu sheegayo iyo axmed qaab dhismeedkan siyaasadan wada waa intay cirkii dhulku isu jiraan bay isu jiraan ninkan wuxuu taagaya anugu reerkayga baan rabaa tan waa hadaba axmed misleedinka ku samaynaya waxa weeyaa ama misrepresentation ku samaynaya ama uu sida qaldan ugu dhigaya waxa weeyaan inuu soomaali matalo ama soomaali ay doonayso wax soomaali wax doonaysa ma jirto soomaali uu ka wakiil yahay ma jirto soomaalidu sheegaya anaa ka mid a ani ma ogoli soomaali isu timaada horan maan ogoleyn iminkani ma ogoli hadduu aniga iga saaray uu kuleeyay waan ku masixi karaa ama waan ku baabiin karaa waa halkeeda laakiin soomaalinimada uu sheegayo lama doonayo hadduu yidhahdo soomaalilan kula dooni maayana xaq buu leeyay markaasi wax kale oo iyo qaab kale oo waddankani loo maamulo oo reer waliba inuu halkiisa maamusho iyo nidaam caynkaasa waan ku aqbalayaa waa suurtagal laakiin mar kastaba wax qalada oo aan xaqiiqda ka fog soomaali baan midaynayaa soomaali baan u taaganay soomaalini baan doonaya waayo soomaali waxaan kuleeyahay soomaalinimadaasigsadeeday dadku majoritigu soomaalinimay doonayaan arrinta haddii waxba kama jiraan axmed uu soomaali sawti shalay istishay halkii soomaaliya ku heshiisay sawtii burburtay sawtii birta iska asartay sawtii dowladdii dhammayd burburkii gaaray sawdiga mareykan ku jooga ee malaayiinta mareykan jooga ee makee soomaaliyeed iyo yurub jooga maxay u jooga miiska yimaadeen soo burbur kumuu keenin
iyo baabii ka dhashay Soomaalidii soo tagtay marka factor kaasi uu yeyna waa xaqiiqdaasi la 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 ha laakiin ay anigu waxaan ku wadi ay chapter kana oo ay Axmed iyo ay furayaan waa chapter oo ka khatar sanaan doona wax kasto in soo maray kan waxa la isku dilayaa ninkii kuxoogweyn dhulkiina kala boobo in deegaanadii kala boobo in qabaailku isu soo gurmado in nin walba talaaya reer kaygaayo u yiraahdo meel walba dagaalka laga soo galo meel walba dabka la gaarsiiyo Soomaali ay reero isu disho wax weyn waa daway ay uusan socotay imaka taasina waxa kale ee chapter-radii hore ee aynu soo aragnay imaka waxa kamid ahaa tii la isugu tagay dhexdii dawladnimadii la isku darsaday peaceful baah la isku ma khasbin weli waxa qodobkan Soomaaliland ee Axmed uu garanayaa ay Soomaaliland ka soo jeeda ayaa voluntary li Soomaaliya oo tagtay si voluntary ah badal lagu qab xubno lagu wakiin tan imika waxa la isku dilayaa qolo caaradii baa la isku qaatay RBJ iyo Kalashnikov baa la isu qaatay ima maamulay sidii waan ku maamulayaaba arrintii taagan ahmow ahmow no qolay ninka la sidow ahmed oo jawaab doonay iminka ninka la yiraahdo faarax macallin dawaare meeladaas aad ugu tagay 2000 iyo waxaan u maleynayahay 2017 stadium yaa mise saaxiib mise aad waxay ahayd markii Soomaaliland wadanka ay qabsatay wuxuu yahay magaalo Soomaaliland sharaf iyo karaamo leh dadku way degan yihiin wanaagsan maanta uu leeyahay beel maamulayso Soomaalimada uu doonayaa isaguna waa xildhibaan dowladda Kiinya ka tirsan xaguu salaa faar maayo dawaar wuxuu socdaa eeg wuxuu taageerayaa reerkiisu taageerayaa laakiin dekiniyu ayuu joogaa Kiinyaati citizen weyna habibu ku yeeno Kiinya ka mid ahaado Soomaali wax dheeraad uu habeen u dagaalamaya habeen raati ma jirto pointka meesha ku jira malooda wax weey imaajin ninka Soomaalila waxay ku dagaalamaysay Soomaaliland iyo British Protectorate intii loo jiray oo uu ku jiro marka hartug bal hadda eegta ama hartug qoy uu ku jiro xuduudkii baa lagu dagaalamay imaajin haddii Soomaaliland dadka degan ay qasay halkan qoladan sida uu dagaalamaysay reer oo arrinku uu noqdo qabiil noqdo oo imika for example isaaqna isaaqnimo uu dagaalamo ama dirnimo uu dagaalamo bal wajigii kala soo yeelanayso ee wajigii hore way ka waacanaysaa oo wajigii reer markay qabiil noqoto qabiilad noqoto dee qabaailkiiba markaas si toosayso isu fala saaraya marka wajigan iminka protection kan iyo bolosigan musabixi isticmaalaya ee ku guuldaraysta ku jabay wax weeye istaraatiijiyadii qaab dhismeedkii dowladnimadii markii horena qoladan halgiisa fadhida iyadaa qalatay oo maamulkii iyo managementkii iyo wixii inay waddankii gaarsiiyeen ku guuldaraystay markan dambana Soomaalidu waxay tiraahdaa oda dhacmeed sida uu kala sareeyaba loo kala qaaday Cali Khaliif oo kale proposaladiisii uu soo jeedinayay wax suurtagal ah ahaana wax laga qaban karo tiina way ignore gareey markii sheekada qabyaalad noqotayna si diblomaasiyad inay ku maartay ku galaan arrinka oo diblomaasiyad iyo persuasion iyo waxa galaa tiina way diideen marka qalad fara badan baa hargeysa yaalay iminka gobolkii dowa laga soo saaray waxay joogaan galbeedka gobolka dagaal dameey inay wadaan nabad inay wadaan qurmo hayno hagee socdo sida in general marka aynu si frank u sheekaysanno oo bilaa caddifada oo daacada anigu in my opinion aqoonteeda marka ku hadlayo wax weeyaan I don't think Muuse inuu dagaalmayo inuu dagaal soo wado inuu dagaal keeni karo ma garanaysaa laakiin macnaheedu taa maaha arrintani way dameysaa arrintani long before Muuse ka taga meeshay soconaysaa long before Muuse tago ayay soconaysaayo si loo xaliyo si laysu afkarto si arrinkani wejigu doonaba ha yeesho weji kale u yeesho wuxuu doonaba noqdee wax weyn arrintani arrin Muuse xalin karo dagaalku xalin karo siyaasad ku xalin karo diblomaasiyad ku xalin karo midna ma aha way wax weeyaan ninka Muuse ka dambeeya ee talada Hargeysa qabtaa wejigu bahasha u yeero iyo sida uu ugu dhigo ayaa mustaqbalka deegaankaas iyo dalkaas ku xidhanaya laakiin totally Muuse marka hore ninku uu dareenkan inuu ku dagaalamo istaraatiijiyad siyaasadeed ma lahayn mid military ma lahayn mid maxaa ku yiraahdaa diblomaasiyadeed midna ma lahayn
بل هذي حتى لكن قاب كدوني وحوح اللي واحد قاب اللي راهو دنا عما لقنا بقوم وشوك لقنا دريت مكرن صاحي صوابة راهو هير تشاب مركو دونو تروريس مركو دونو ولا عليا مركو دونو غير صول هداتين مركو دونو مكرن يستعيني دفاع بنكني مركو دونو ويرادك شركة دي سكون كون بديت الواحد هيد كايوس بهيد حتى بدي ساس بهيد لكن تام عليه ضماها قلادن واحد دول يسوي هرسة تام عليه ضماها وايو وحوي وش كري أيه أيو تلاقني يركر أيو وش قبائل ويركر وش جا قبيل ويركر رس إذن مثل for example سيد أودي قال يوم مركز سومالي ولا قاعد يسومالي وكيل اسمه وضحها وإحنا اسمه وضحها سيدو أرجع قبيل سبعة سنة في جوا سيد هتشرة إنك هاي قصتها أي ولا قبيل هونتو وعليا نداي الشمال اللي عندي دول بيبي إذا ما نه ملتري أي ده حدا وسعران بعد شوي مقدمي يمكن دا أقول يا جان ده لقلم بيرة شرفت عليه إنه ده هبان هدي سوالف عنده ده بعد ده سوقاته تذكر ديان كور دقي أيها هكوا قلنا تقال بدك سوق علينا مكا سيد مكا بيش عسرة تراوي ولا دي ده ولا بدك سوق ده هو بلا سيد ولا بعي عمد ده وحك هاي كلا كنا ومركا كون كلا دي ده روح قام بيرة هن كلا دي سوالف عن تدي عزوك مركا هاي هالكلف تجلس كبرة أيها كتيرك سلام تاسيلو أوريه روح أندروية مظلو أندروية وحاء أو هوس تكسر على نور في القبائل كذي كان لا تكن كسر شيء البرشة رشة سعر كاركم إذا سده هرجع واقله والحضور التوسع إلى فرتي جرادة لو بانتي إيو المحقول هذا برشة خرطية كذي كن واتشرا والحضور لا تشرا إن مكرم الساعة أنا تذكر يسكون محسن أو عن تيار قبيل هذا كبلا من أنت توصل لدكو الأفرتيس يدورنا أساتشرا لكن وح آخر خلاص يسكون عن سنة يا أبوا يصرتوا كقرمسة ماشان حدود كيا دقيا لو كيا كلا قيدية تذكر داق يدو ذوك يديجان كتذكر كده حيا وكلا ساريا معمول باي منايا عشورة منايا عشور بحب باي منايا ماشي استيتا كسم اسمها وحيا كلا ساريا يا كلا كوريا سدة ما هب قبيل بالو حساب تمي دونا ما هب دولدات بالو حساب تمي دونا نوح بريس بريتر تري سومال لان لورن تريبا لمتود دونا حورش عليه حبر يونس برمو حورن دونا ما يعينو حرتيك اي نقطة سولات ديو كرينو سيديوه نقن دونتا سيديوه كان دونتا واعر ما عرق قوة دا مقن لكن مدون بان انو قرنتي كوف شيقيا حكومة هرقيسة اي مصبيح عبدهو كاميا واحلا واح اين فرسماء مد سياسة ديت مد ملتري مد دقالة مد دولماسية او اي ارن كانو عيسا حوالينا تيم بيشرتو قاب كان قبائل كو حتى واي سوا جحال اما اي سوا فهم الكرام اما اي سوا حجرة هذا باشو ولا سعد يونس بعد دقيقة دقيقة حضر ولا قده هالو بانتا هي دقيقة يقوى حامسين شبال لا مركا بالسيرا لو قد كن سالة ومشكلة سوا سعيدو ومشكلة دلو يعني دادكو مركا يدتا قيدو قيدو ديغان كن حيو هذه دي سكوت النور اللي هي نسيدي وضع نوران ترين قرنيو أي وضع نوران يا هو عارف لكن مركا ماشي استيد يماتو ومامل ماشي يماتو الحدود يماتو بوردر كانترول يماتو بوليس يماتو السكوريتي عشور بحين اتماتو خير حد الحبي ما يكون نقنا يعني عشور دول بحنت السياح ما يكون نقنا يعني خير السناك ده ايه مركا وجه كلاي باشي يلا نسا موقتي مركا وحين ايه نيمان كاني وحي دونيان وحدي اي دونيان ديغان كودين اي مامشان حقوه يلا نيان وانا اي مامولان كرا لكن دولد نيمان نوع عاسي هالكا قصو بحيسا دينا عنا واقوان كله سومالوين بانا نوكو سومالوين بانو حل دورينا سومالوين مسكريت كرين كرا دولد مركا قلطة نساء قاقاتو سيدا داسكو قاقاتو دويترا خاتك كسر تو سوماليات حمر مغلق سو سمين كرا النظام كان قبائل كاه او وجه كلا لو ديقو ديري دارو دم اللي قيل كرا بقول كون او سؤالو دو ميش كترتا عليك امكا ابتكتف حقا امكا احمد يو جروب كان لاس عانود ابتكتف يسكو دوا كلا وعود وعدان حقا با حالكا اي سرتو كقل ستيو حويانا وحيدو عاني حطين استراتيجي دي دواني حطين هو تحرقيسة تهرجيسة وين في الأسكريسة حقيقة ماشة تبي
ay ku fiil garowday inay wax ka qabato horana wax uga qabato imikana aan istaraatiijiyad u haysan laakiin midunba hubaala tahubaashi waxa weeyaan ma Soomaaliyeen heerar heerar u isu safato heerar heerar wax u sameysato mise dowlad Soomaaliyeed oo qoladan Axmediyo gruubkooda ay carabka ku adkeeyaan heer inay waxooda u maamushaan oo ay raadinimo dhulkooda u maamushaan aad bay suurtagal u tahay laakiin waxa ay extremely noqonaysaa difficult ama suurtagal sidaba aan noqonayn inay samayn karaan dowlad Soomaaliyeed oo isa ku jiro I don't think inay samayn karaan ma anigu taa ma waa sidoo waa kugu raacsanahay hadalka ugu dambeeyay malaha hadalka iyo famina anigu waxaan idhi horta dowlad Soomaaliyeed in la helo waqti dheer baa inaga xiga haddaan noolaano yaa nolo waqti dheer wax yar baa arrimu isku bedeli karayaan laakiin dee sida muuqata laakiin waxa aan anigu rabay nin kaleado a b mise abyan baa liyaadaa arrinta soo dareenka uu sheegay waxaa laba qadiyadood baa dagaalamayay haddii laba qadiyadood dagaalamayaan baan idhi hadda tana labada dad badan tan reer s s c ayaa dad badan taa macnaheedu maaha inay dowlad soomaaliyeed rabaan iyo inay waxa weeye soomaalinimo rabaan laakiin marka runta laga hadlo marka laga saaro beeshaysa majority soomaalida inta kale waxay rabaan in qabiyadda s s c guulaysato by default waaba iska nin kaalajecla kuu faysalaha way qaawanayn maa dhihi ducaayi waa uigiyii niyo marka laba qolays laynaysas qolayska hadda russia iyo ukraine bay yidhi dadka qaarba mid bay iskala safan yihiin adoo soomaaliya halkaa jooga laga yaabaa dad qaar badan baa russia la safan in russia dagaalka ku guulaysato su-aal say u badan tahay russiaba la safan tahay laakiin ukraine qaar la safan way jiraan baa laga yaa maxay tahay macnaheed waxbay ka qaban karaan maayaan laakiin waa taageero iyo simbati ay u hayaan qabiyadan reer s c baan haddii ay taa maraykanka la barbar dhigo berigaa uwil ku barbar dhigayay tanaa more populara laakiin russia waxay kaga duwan tiya ukraine tiya soomaalida waxbay ka qaban kartaa dagaalku maaha keliya inaad xabad uu kuusoo qaato qofka ku dhinta meesha dagaalka dhaqaalaha kamida siyaasad baa kamida hawlo badan baa kamida oo logisticis baad u baahan tahay waxa weeye qoladan reer s c markii dagaalamaysay ama xub ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama dhaawac lageya haade waxaado fara badan bay xamarka helis oo laga yaaba inaydaan adigu waadeen ugu iska daagarowe iyo meelahan kama hadlay bay ka helis shacab ahaana way uga helaysay oo lacaga bay ku taageerayeen dowladda lafteeduna way taageeraysay oo dabadarkasay waatay diyaaradaha ku guraysay daaweed waxaan ka wadaa marka tanaa labada qofka soomaaligii markuu fadhiisto meel wuxuu u arkayaa in laga gardaran yahay reer s c sababtaa dadka soomaalidu wax la yahda jamhuuriyadda somaliland ma aaminsana marka dee laga reebo beesha haysaa iyo waa laga yaaba dad kaloo inay jiraan dadkii british protectory deganaan jira in dad aaminsani jiraan cala khaliif wuxuu yidhi allah unaxariisteen maan hadda ka horfahayaan isagoo kuwa bilan labada maamulba isagu ku caamay wuxuu yidhi weligay ma arag buy qof nool oo soconayo oo iimi oo ila murmayo oo ila somaliland baan aaminsanahay oo dhulbahantaa ma arag buy laakiin mid xun oo bilan aaminsan baa maalin kasta buy naftiisa urkay keena buu yidhi oo bilan u jooday weligay ma arag buu yidhi qof aniga iyoon kula hadlaya weligay maanan arag qof dhulbahantaa kama hadlaya de anigu ina cali kore iyo dadka shaqeey oo qof caadiya oo somaliland si diiba u aaminsan oo kule somaliland ba way adag tahay baan arg maanan arag ma helis marka somaliland laba siyood weeye aaminaad mid waa arrin siyaasadeed oo cabdallah maindhoga jeeday dad badan baa somaliland waxa weeye opportunistic siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo ugu jira oo ugalay dadna mabda bay u aaminsan yihiinoo iyagoo ku qatan oo ku gaajaysan oo ku dulman bay rabaan inay naf iyo maalba u huraan principally bay u aaminsan yihiin dadna waxa weeye waxay u aaminsan yihiin sidaa de cabdirasaaqi guddoomiyaha ahaa bishan bisheedii guddoomiyaha ahaa oo maanta adarkasidi jamaahiirta u hogaaminayo dara siyaasadeed baa lasoo galay dadka sida dabtaa u aaminsan hataa beesha saaq dad badan baan si dabtaa u aaminsanayn marmedow axmedow su-aal kalaasigaan ku weydiinayaa oo argumentkaaga soo afjari karta
ninka maanta reer laascaanood ma wuxuu u dagaalamayaa soomaalinimo mise wuxuu u dagaalamayaa qabiil ahaan buu u dagaalamayaa nin hartinimo u dagaalamaya deegaankiigii isaan u maamuli maayo igu maamuli maayo ayuu u dagaalamayaa mise wuxuu u dagaalamayaa caashaq uu qabo soomaalinimo soomaalinimo ayuu dhiga u daadinaya anigu tadanbu u dagaalamaya waa leyaan saan anigu aaminsanayan soomaalinimu u dagaalamaya maita kale reernimu u dagaalamaya oo sax marka mokuletay nin hawiyaabaa maanta ku dhibanaya laascaanooda u dagaalamaya soomaalinimo kumaana imaanay fahmin sixiido horta ma kula tahay nin hawiya ah ayaa ama nin diraba ku dagaalamaya laascaanood oo isaaq ula dagaalamaya reer ahaan oo u dhimanaya harti deyaaba maana ku yidhi wuu dhimanayaaba hay waxaan kule eg at the end of the day markay soomaalinimo argumentkaas waxa burburinaya soomaali markay sheekadu noqoto eg wax imanka soomaalilan wax dowlad lagu sheegayaa jira xamarna wax dowlad lagu sheegayaa jira laakiin taa macnaheedu maaha kama turjumaysa doonida iyo rabitaanka shicibka kama turjumaysa taasi waxaa jiri karta dowlad soomaaliya ka dhisan xasan sheekh hogaamiyo oo suurtagaltay in ssc ama hub siiso ama dhaawacyooda qaata ama wax tarto laakiin taa macnaheedu maaha haddii qabiil loo kala baxo inaad subood ka helayso xamar qabiil ahaan uga helayso ama soomaalinimo uga helayso shalay markii la isdilayay dagaalkii iminka for example dowladdii towrada ku burburtay dee waa adigii ogaa waxaa jiray rag daarooda oo ku baxsanayay isaaq baan ahay ayaa ka dhacday beledweyne ka dhacday oo wallaahi ah isaaq baan ahay isaaqnimo kusoo dhaafiyay ogaadeen ku samata baxay isaaq baanu aragnay maya waxaan kuleeyay yani pointkan eg markaad leedahay soomaali argumentku wuxuu u badan yahay soomaalinimada ayaan kuleeyahay rasmigaani ka turjumay walaal axmedowo anoo aada ku ixtiraamaya waxa weeyaan wax soomaalinimo maanta u dhimanaya ma jirto soomaalidu waa reero waana qabaa'il dowladahan iska geed sarawaabka ah ee imika tan hargeysa ka dhisan iyo tan xabar ka dhisan waa iska sheeka kale weeye laakiin realityga markay noqoto dadka shicibka caadigii nin maanta soomaalinimo u dagaalamaya xabad u ridaya haba yaraati ma jirto soomaalilanta lafteeda waxa weeyaan dadku kuma wada qanacsanaa sistamka iyo nidaamka jira laakiin marka ay baashu reera tagto ay qabaa'il tagto soomaaliya way istaqaana waan ogtahay soomaaliya wixii soo kala dhexmaray laakiin pointka meesha ku jira waxa weeye waa suurtagal axmedow inuu qofku yidhaahdo deegaankayga aniga cid igu maamuli mayso oo uu ku guuleysto oo iminka for example ssc ku guuleysato laakiin taa macnaheedu maaha sinaba u noqon mayso soomaali wax la yidhaa baan dhisaya isu keenaya dowlad soomaaliyeed baan dhalinaya taasi waa riyo maaha sigaan kugu dhigaya taalan ku raacaya ninka lascaano joogay bante wuxuu haystaa taageero daarood buu haystaa adigu tagay nin hawiye mi ku imaanaya ku dagaalamay dee sow kii hore igu dagaalamay hawiyuhu markii iminka lala dagaalamay wax la yidhaa dariisan baa jira dee oo siyaasad dirka oonu markaan doono ciyaarreed iska labdeed ninka hawiye kuma imaanayo kuma dagaalamayo marka taa laftaa axmedow meesha qadiyad ma jirta qabaa'il baynu nahay haddii iminka ay reernimo noqoto ninka daarood ninka hawiye ma isaaq buu garab istaagaya mise wuxuu darab istaagaya daarood marka aynu soomaalida dhaqankeeda naqaano midna ma garab istaagayo dee taas runti kamaad sheegin eeg ninka waa erer soomaali weeya ererisa wax la yidhaa baa jira oo markay qabaa'il noqoto dadku diriya daarood bay u kala baxaya dirina waa erer ererna waa erer soomaali weeye waa dir erer soomaali marka dadkuwa diriya daarood markay u kala baxaan dee wixii daarood way ku raacayaan wixii kalena anay soo raacayaan ma been ba maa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 a
يعني وحيد دري شو راعينا ليه طالع يسار السعيد أرضك السلام يعني ترى تاسو دقين بحر ولا سجود مر وسمياء ما ربنا ب ما رح قابل نجوكا سكون فكر كنا هاي ساح من الشيء اللي ينا تقال هذا حكاك تعود واسك تقاله قبل يأ محاكور هذا ودنيا تجاره كبحانت ديري هاي دخل كلاه سمعنا نمت شعير كارا واسك هو هاي ويا حيا واسك ما قرنا واسك سوق سكر ويه
المحاكو لحظة تلكون انت بضانيقة دوضة هيقى سيو يوكم في زانو مكنا لحظة ورسم الله نمدي واسو افترانتي ورسم الله اللي نتري سو باباضي تلك غارو حوقة الطحال إن الله يحيي ميخلو دانتا جرتا وغير يوبا كالي that's it I'm just stating the facts أبيك واحد سعيد كل رحسنا يوحوية يعني إناني تشرين ما انتهى مجالة الله لي مجالة التكتيت قولوا وحيوه يميله يا درين يا أرتي السياسة ديت أو صومالي النماء أو كل يلابة أو دبع مجرد حقيقوي قفك تهادة فرانة دواك تبدي ساسوقات هذيك محاكو راهدا الله مستعام قول إيه واقع إيه تشرفن تلقى الشيغو iyo waxa jacaylayna istaraayeen garaysa sidii wax u jiraan isa jacaylays waa fujisid macquul ma xaqiiqada maanta horta la inaga xawayeen waa taweeyo dowladnimada la sheegayo sameysay waxaan leeyahay bulsho Soomaaliyeed oo qabdhismeedka inagu soo kordhisay sida ku timi weyn ogeen baabe idinna waxa korheena inta ka dambeeyay islaaha taagana een wata kulba gidaar madax ku garaacaysa maxaan ku raahdaa waxa weeyaan waa caqabad oo in horta la lama rabo deernaantii magaranaysa si dib laa looga sheekeysto meeshan lagu soo darsaday marka qaar ay dhici kartaa in uu gibi hada isbedelaba sidii dadka Soomaalida u noolaayeen waa macquul meeshi ku soo biiri kartaa muqt محاكو راه ذا الله مستعام دول النمو معنطا محاكو راه ذا يان لحين ودي يان لحين او براكتكالة تيجي دي يانو أولين لكن عركتي تدك هدين لوي ديوق وفي بعض مدح الروحي وليه هم قرنسا يس وتعالى هيني قرنسا سومالي هل دولي وضيالة تسيدي سومالي ربوبك سيدي مركز اسكوها دمتورة تيجي سومالي دي وارهم مدح ووضا روحي نما كابتيا دايغو يقولوا انستغرام بيروانو يلو عطاي يا محاكو راه لاك وين هنتو غشينا سيدا ان سوبان لان بدا هنتو غشينا موت ما دخ روحان واحد دافس سنه ما جرتو ان دوله سوماليا لا هلو سغول لسكو راسن يحي واحد دافس سن او هوسه يا ما جرتو oo maanta magaraysa maxaan ku raadaa in siyaasad meel taala dad himilada xitaa xambaarsan baa anigu wala runaanta aanan meel ku ogeyn marka dad laga hadlayo ya marka dawqaas waa jira Saciidow caqabadaas ay caqabad weyn oo horta la sida looga jawaabi doono dadman qof ma garan karo marka anuu xitaa xisaabta ugu jirta in macquul noqon kartin in qaabka ay bulshadaasi u noolaad kibi hanba wax weyn iska bedela ya waa xisaabta ugu jirta maxaan ku dhahdaa marka nin doona asxaab oo halkan joogo oo marka Soomaalinimada ku tufaanaado arbaasho soconaysa tirirka ku taagan yihiin bankeenaysa ilaani soconaan ayay xuquuq qaataan inaan cid challenge kale saami jirto ayay xuquuq qaataan inaan meel kale leeyahay xamar baa dhaantay in geey adeeg laakiin xaqiiqadu waa inta aan arag wixii Soomaaliya la wada jiray himiladaas 26 sano socotay daas gan way ku dhis xaqiiqada kale in horta la xawayaan meel la leeyahay meel lagu hayo maanta wax Soomaalinimo ah oo himiladaas iyo abkaartaas iyo qadiyadaas iyo magaraas waxaan ku raad falsafadaas ay tahay ma jirto يركب برتين يكون جسنا وبرنا. Where we go from there should be open discussion of Miska يبعد لكن هو هذا إن لسك داي. ورو السلام. ولا وليه تعبوا. هني لو رجع ويقول هلاين في على هلاين ليه في بجتة. لا هني وصل دميت بابو يرى ده معقول مفت أو and that can غير سومالي ده ليه شو يعني بقى and دارمان لشكو حيو بكل ما يرى تاجسين بين عطو دي بيدي قبيل ويجان دي قبيل ويجان ويجي القبيل لأن قدية بقى هي ويجي الوقت مرة قدية بقى قال إيش يصير بيتهاجر كلام ولا زال كلام لما تعرف قبيل لغته مش بدري شا أو سيري تيسا بغير هذا شو بصحة ده دنيك هالمرة والله سؤال بقى الدين لهنيه هذا نورت واحد دير كله يراده إيرك قرت يسكوه هاوي سعيد هذا قصة صغيرة
إلا إذا أردت أبترسين تنبيرت أردت ما أبترسين ترتبع مسوح حلوثين سيجارة تنوصة إذا خبيل ساعات فوقتها لغاية اللي يديلي يجب أن تكون تسيرع عندي جتافة لكن أنا أبدا ما كان عاشتي لأنا أردت أبدا ويجب تعلو دواء غتندي وغيرا سعبو بارلان سوالي بروب تعلي أنا أجب وليد الفيدرا سوالي نيقل لأنه عبدالو وهو دل يدارو يهوي يرحوي يبون فاف ودين بيسكا بونت 5 كنت محدد بونت كدغن هو انيو هدي جرتو عيد مغراسا ارنتاس دي دريقه او هيسو لو ابترسين لا لا هو الوالد هو مرتا ابترسين ولا شيء يا ما هو هيل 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 هل كان هو رجال على سيدو ولا هذا لا شيء ورد يجتار ورد يجتار على من بانك اركيو لا يرهد على قريولي half of his interview كان دغيسن اي جل لوست waa ku dhacay دكتور دورال اي كرادوه الحل انت مقاك انت عن قصة ردش صوص عري دينو بيس وقشة كينا يا وصا معرضيني قد اسريك ردوين كسوتي ليه ماكا قد كري اسوكين ايه ترسين تين اسلام حي دري باشر تلا سبيه كريان قد ان دري اهي ودرك لديك بحا ويكرا قد ان دري اهي ودرك لديك بحا وهي رب دي كده كرا ويبو كريان يوكواسي ها لكن سيبوها افترسين وصغل لن يلاحي عبد الرحمن درتاس عبد ترسينتي سوغنت هاي وا الا عدي عبد درسو غليي سومان سبون ساق او دركون وحصلوا با سوغن يا مركا عبد ترسينتي او سينتيفيكال او سوغتاليا سينتيفيكال وحبوا حتا مركا مدنيو در ين حدر ين مدوله در ميره دور دو كوبيان مركا قبا سومان صحتا مغايره حدي لا سي باهرو سماي غروفي شيخ اصحاب ان دخي يغبو كوبيان با سوغن قالنا ما دخي سكيتاي صوتا سينتيفيكال مركا ديكتو ان ديها مركا ديكتو وحي السوي ما بان إنك إساق يعيسا يصمرون وصغال بقول إدارة تصمى قهر إسكوه يالبي كي مناها برا الحلوان يبنوه من المدر من المحدر وصراء يقضيس يبي يمار أو غير عام رختار ومحدر وإسكوه يشاس عبرا بشي إن كان بي أدار إنا قنية دي يبنك الله قابليني ويقو كون إلا بقول سماء لغوكم ميا مركا يبي يمار كي يقضيس كي يصراء يسا قيد بالجسد يسو كون لا بغض حكا فرحا يسو كون ميا لكن سوى حالية تكسر رأينا يا ويالذي نقوم يسرها يا حكا سفرا مركا دينا يريدوا يكردوا انت هاي حكا دارو تكردوا يكردوا لغا دحرا يا هوية دينا يكردوا لغا دحرا يا مركا وطاريخة هرا يا برا تاريخة دادين هو تاريخي يا مبعي إلا وحالية كارس وافقا إلا تكسر دينا دوين إيا وقتقية جوريان كدادين دعي كل يوم لابد بقول يكون يصبح بغني بعدين دعاه راح طار شري هاي ممكن تجين الدنيا نحن قاعدين قرتي دعاه ودمي تسياشة دعاه بقى يدبي راح سنتفك تصدق يا تاريخ بس دميني بقى ما راح طار إسكرا إسكو حرمة لكن إذا درك واحد نقول إنك كذي لي ليكو الله مستعان هاي سنتفك هاي سوي ما عطنا تهينا يا ما سنتفك ما لا يعني على قريب إذا ترفيق سوق الدعوة وضيوا وخصوصا دور الدولاية وفي confusion هكا شيء يصير نلحق نحه أيو إن خلق العربية توصى وروح أنا كمان كذي أني مركب ضد الكلبي لا ما حد يقبله لا لا قلت أنا كاشي حتى أول شيء ساق برحمت اللي ما خد شمرانيو حالا زيو ماليو ده ما أنتود حاجة شو اللي بدي بعده ندورش هذا اللي لا أربعة ميكانيك من الدش شمرات عرقة وكوها سيء هاي هذا هذا آخر ذا وراد مكملين وراد عارج على ضد كورن باقاسن نارض باقاسن أرتي باقاسن وعدين باقاسن لا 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 ما أنا علمنا أنا أحلو
may waxaad gashan dee imika genealogy baad gasheeno baalkani waxa weeyaan meel khatar u gelaya run ahaantii waa ilaa gusheeta gabar iyo ayuu gelayaayo gaalaaw iyo amuur laakiin waxaynu tagannaa oo aynu dul joogsanaynaa wax historiya bal maxaynu haynaa horta anu waxaan aaminsanahay doodayda miiskanaan soo dhigayo dir nacam waxa weeyaan dir waxa weeyaan ودر وحوي ودد اسكت جاي دارات نو قل لجري اك وقلت سما اسمي هذا وقلت كان حلي ما سما اسمي اك الاينس والاينس ان بوغ الليرا ان فتوح الحبوش مركل ايكتد ان سيف الدين بن عبد الرحمن وقريه kolkun sheegayo ogaadin arki maysid ogaadin wadareer ballaarana imka kun reer ballaar ma jeesin arki maysid hartiga arki maysid adu qabala xoodama kolka waxa arki maysid waxa xiliga xeerka isa u samaysmayee kun iyo wax ilaahdaan lix boqol iyo lixdankii horta waa fatuuca waa kolka أحمد قولي دمان تيم بين نقلقا أيا قدد كاني الله ينسك إيمان أيا إن رنتي وقد كاسيو قلقا دارض هل كان ينصو أو ذي باليري إن دير قلقا هاوية وان هل كان يقونا ينقصو قولي باليري قلقا وقدد واوين ودي قل بوحين أيو رنانتي DNA kolka leego waxa dadkani way isweeda leeyihiin runaanti and CIA waa Afro-Asian
وددك هذا سانكو وإسلندر كي الأركسي ذي إسلال كي نوبيين تأيو لنعا إلا دي هدي ليري وانا دي دد جبوبي أو كل كالشيغ إيو نبي نوح دونتي سيوا بدي سيد عمال قسمي يبالا يلاحظا يو إلا إنو إميك عفرتوك الواحي كورانا يلوح اللي كسو جيدنا أنه هو حام فرنانتي كلها تاريخ ده وقت كلي نقول دونا هو تاريخ ده هذا دير وباهن ده أركيولوجي يو واحد جلس جينولوجي يو فرنانتي لكن إذا كدت خصينا بيسكول إيه هو دير يدارات وحنا أركي جري يرانتي بعروني ما ذي بقى بقي هي ما حد دير يدار ولا يكني وعيان هو يرانتي جري ninkii maxay caynka caynka kulka waa diriya daarad dewa waa jiray koshin baasna samaysmayo waqtigii maxamed xaji ibraahin igaal wadee alliance-kii cali jimcaale de waxan power sharing ga waligeed la isku diray oo 1960-kii markii aynu meeshan dhex joogsanay de waxina dhex geeyay oo jaade ayaad nimankii ma jeerteen doorta abdalliye wala inagala hoos baxay oo abdalliye suul kala xidhan oo halkan harti xidhan baynu aragnay kulka khulaastina wata de monopoly gaasi lagu qaato 3-7keeni waxaynu ku biirnay uun SYL oo xisbiyadii Soomaaliland ee halkan ka tagay SNL aha and aha USB aha NUF aha gabi googi waaba taayo kale un baa loo xiray waa siyaasadahan la sheegay waxan jiray horta waxaan aynu baataa jaalana inuu la walwalanayna waalay waa wiignimada siyaasiga Soomaaliland diriska diifnimadooda oo aan iska eelin karin haddii xitaa wax geynaya meesha ay doonayaan inay inta yar intay nagu soo xidhaan dalabkan ay kulba haddana baataaja oo fulanti kuna 1960-kii gabi googaba waa la qabsaday waxa dawatan kulka waxa dhacday maxamed abdullahi qalib oo loo yaqaano kolka ina diir qaraad uu garanaya ayaa kolka la siiyay House of the Speaker buu noqday ina igaal kolka waxa la yidhiday wadiyaan uma tiidiin dayagii waa la kala boobay wasiirka gaashaandhiga ina booni oo isaguna Cabdiraxmaan baa isixiye maraas hotel buu ninkii lahaa buu ah ra-iisul wasaare ku-xigeen ku qaatay kuwaasay halkaa la bilaabay dee nacam mushkuladan halkan ka dhacday mushkuladan aynu la soo noqon laanahaa aynu wareerka la wareerdala waxa weeyaan even xitaa bal wax qaado waxay gorgortan siyaasadeed oo nacan sida kubaddu baa looga dhex qaaday iminka waxaan ka baqanayaa idinku siyaasad kalead ka baqanaysaane iminka dawatan inaga ka haysatay SSC-na brinection baa wadaayo dhegeysan iyo horta eeg bahashan inaga yarday kolkaynu wax analyse garaynano analyse ka sarra keenayo inay Somali Republic ma mudlaaliyo ay noo metashaan ka baqayaay oo kuwan kale halkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxna halkaa wada halkaa lagu xidhnaado baataaje ay noqdaan dhowr boqol soo kale ay lagu dhaca eeg waa inaynu naqaanaa Somaliland eeg jaanisyada opportunitieska goor kasta hor yaala ma yaqaanaan
سيدا لو قبصدو فرصدها نعميمك تحت بين مرنا هالكي وقوه يسيسي هدال اسكين دوك هجي بولتك الوجو غايو واني سياسية او واحد بدين اوك او دبلوماسية نعم هالكي نمرنا وحويا سومال لان بايس نكتاي وحان دعيو دم وسياسي غان عال لحين كدعا ايه دون ايه انو عشور تايري intan yare dekedey intaa isku shushubtay jeeganiisanka wadiba oo ku haysteen inuu garoon yar oo gaaban oo ku dhaxyaaray oo sababahan ay soo naam xitaa ay ugu guulaysan waayeen inay ixtiraafkii Soomaaliland ay keenan inay isteen noqoto Ronanti fursadaha ay haystay inay Soomaaliya xitaa سمال لان اي كاق اضاعي اي راهضو اي اي هايستين يقو كو هاني او برجيني تيسكا مركز قبسن كاري ويدي وقتيقو كما وقتيقو مرو كساعدات جرا سمال لان وقتيقا اي مرا سائميكا وقتي دي هورتا ويلاد هاي دي الهي ويلاد هاي لكن دي الهي كنكو فرصالها اوضن وخسييو ياد عياري كاري ويديد فرصالها تقبسن كاري ويديد دي وحويان مشكلها ساعة داعية ان فرنهاتي كلها واحد لبا هاي هاي ايمكا دي هلتا عانو قران ما يدو لها عين كاية دي سلي نوقلي كرنبا فرنهانتي او دي وحبي وحبي كو ورير سيهن با وحا كل عاي عينكي قوة جعداني كجواب كرين او دي فعل اللي غالا اي حيات ان دي جانكو هل كي بوتاقين اي حي stay tuned stay tuned على stay tuned وقالوا لي وصاح على الشيء ودع انك هذا اللونيو هدي امكينا ابن حداد يا فعل لا اتكينو ويدان اي انا وش الان حسنو قريبا عبد الملو عبد الملو على الهياء عبا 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 جي بولتك السياسي قاوي محال كاقيي وحوين ورقة الدنيا وحلقة يبسن لها قيس كافريكا عمقا يا انا ايد ما نطع غيرا جي بولتك واي وحن اوقحي لكن دي محا صغير ما لقا دقيا كل خاينو دي كل خاينو دي اماراتيس كيسا يريح وصو كسو دعو دي وقت دي كو قصبايا ودي انفرانتي واي رق دي هدو يسكعين لها دي حينيها لقا دقيا oo hita isku day kasto eeg daaqadaha eeg wayna waa inaad ogaataa river riskaaga hita waa inaad ogaataa cabinetkaaga dadka naqaysanaysid ya dewata leerkay ee aad faratan baad wala xiratan faratan u keenay abdullahi oo da goostay eeg كل كان هراء العيار كل كان سمال لان وحيوبا هانتاي رانتي امي كاين مسكح لديب انت اللي غشا قيسيو ويلا هلو محينو فيكسد قرين كرنا محينو امي كوا وحي نكجرنا حالات موقت الدك دقا كل كان وحي لا حالي كاروين الحالية انا جاي بروفيسور ee qofku identification card ka qaato Soomaaliya ya xaq u yeelanaya ya la simaama waxa la siinay dadka Ethiopia kuno iyo kuwa Kenya kuno iyo kuwa Soomaaliya kuno ma isku wada xuquuq bay noqonayaan
لمك كاركي وحكو قرن حمسة برشي أو كل شيء حياة حيث ماشا لإلها ذو مغب وقادين يا يو ديكن سبيكر كو كل شيء بابلي مكا يا حقو يالان يا سومالي سو يعني كاركن موحو نقونا يا شنطة سومالي تقف كستو ديكن نوحو حقو يالان يا كاركي نوقاتو مضحكا نغو سومالي عبد الله وا كم